ومساجدكي مانت لغو جرد ليسيد وكالانا لغو حرحري معالم نور او احا معالي لغو ايدي كوفسيكا قبرير او اللبا يتمن جرعا شركاداش شاية ايا سيدا لشيغي او شيي وحا اينا كسو ايديين كيس شرف دعي اسمع ديلكو او معالينكا سيدا وكالانا معالمين تسوماليات حوغا حساسي ايا كسو كردية معلم كان حبسي والله تحافي يسيدو كلا قبدي أو لقي إثبت على المدينة هالكاس يكسو جيهين هي هذا غالا كبحية برامج كان لقص مع الدير يوم معلمين تا ساعدا كور هالكان وحيدون كلاو داقني حوكتا معلم نور أو الله يستو كيس آدو فولحون ما دامو كتر سنة معلمين تا ديقان كيلوا سيدو كلانا ومسؤول كاها مساجد كموين حياة الدين يسيدو كلا دكسي وليها مساجد كا waxaa lagu eedeeyay gabadh yar oo 28 jir ah inuu kufsi kula kacay isagoo salaadii dhuhur ee jimcada maanta bixiyay ayaa lagu soo weeraray masaajidka si badilaad ah ayaa loo ihaanaystay waxana loo geystay jirdil waxaa laga siibay qamiskii uu watay garbadub ayayna u xireen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda waxaa hareer socday ciidamada dad shacab ah oo u badan haween oo ku hubaysnaa baangada iyo burur kuwaas oo aad u maleysid in qaab abaabulan ay u socdeen kaaga sii darane gabadha la sheegay in kufsiga loo geystay waxa ay ahayd gabar ira ku ah cidda markaasi iyadu ay la joogtay amase weerarka u soo geysatay macalinkii baraha ka ahaa degmada Hilowa gaar ahaan dugsiga Xayaatuddin ee macalim Nuur dadka deegaanku waxa ay aaminsan yihiin in dhacdadan ay tahay mid been abuur ah balse waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay macalinka iyo kiiskiisa sida aan helnay xogtu waxay sheegaysaa in gabadha la geeyay isbitaal Madiina lagana qaaday dhiigag iyo sidoo kale baaris uu sameeyay isbitaalku waxaana la soo saaray in gabadhan aysan ahayn sidii lagu yaqaanay gabar oo ay tahay gabar aan bikra ahayn sidoo kalena dhaawac cusub uusan ku ulin gabadhu waxa ay sheegtay sida la sheegay in maanta kufsiga uu macalinku u geystay dhaawac cusubna waa laga waayay macalin Nuur waxa uu ku hoyanayaa caawa mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho wuxuu la sheegay in barri lagu howlan yahay in CID-da loo gudbiyo si kiiskiisa meel dheer u gaaro waxaa jirta hay'ad ku dhex degan ama se ka dhex shaqeysa isbitaalka Madiina oo arrimahan intooda badan fan ku bixisa si loo magac dilo macallimiinta Soomaaliyeed ee Qur'aanka bara ardayda waana dhacdada ay keentay inay ka kacaan inta badan shacabku markii kiisas noocan oo kala ahay dhacaan macallinku waa bani aadam qaladna waa ka dhici karaa laakiin waxaa jirta macallimiin badan oo lagu been abuurtay sida asbuuc ka horba ka dhacday isla xaafadan oo macallin ka mid ah macallimiinta lagu soo odeeyay kiis noocan oo kala ah xabsiga loo taxaabay maalmo kadibna la soo daayay macallim Nuur dadkii qaana waxay sheegeen inuu ahaa qof ka fog sida muuqatay waxyaabaha lagu soo eedeeyay sidoo kalena uu ahaa nin xaas leh oo reer u degan yahay meel aan sida uga fogeyn oo dhowr tilaabo u jirta halka lagu eedeeyay macallinka inuu ku geysto kufsiga gabadha loo geystay kufsiga sida la sheegay waa gabar 28 jir ah waxaana sida ay sheegayaan dad goob joogayaal ah ay xaqiijiyeen in gabadha ay erag ku ahayd amase aysan la joogin cideeda kiiskana ay u nugleed in lagu soo eedeeyo amase loo isticmaalo haween iyo rag ku hubaysan burar iyo baangado ayaa soo weeraray salaadii jimcaha kadib masaajidka iyadoo wax waaran ah ama warqad ah macalinka la siin waxaa xogta ku helnay mid ka mid ah dadka masaajidka in uu markaasi macalinku u sheegay daqiiqado ka hor inta aan la soo weerarin waxauna sheegay in la afduubi rabo oo shirqoon loo degay sidoo kalena kiis kufsi ah lagu soo eedeeyay balse masaajidka ayaa loogu soo galay waa la jirdilay dadka dhexdooda ayaa dharka looga siibay isagoo oo xirxiran ayaana loo qaaday mid ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho halka ayuuna caawa ku yanaya qof kasta oo Soomaali ah oo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanayaa in loo istaago macalinkaas muuqaalkan meel fog la geeyo lagana hortago badilaada iyo sumcadilka loo geysanayo macalimiin Soomaaliyeed innaga oo aan iska indhatirayn in dadka qaar qaladaadkan ay ku dhici karaan balse kiiska macalin Nuur boqolkiiba boqol waxaa la xaqiijiyey inuusan ahayn waxa lagu eedeynayo waana la soo deyn doonaa mar kalena muuqaaladiisa iyo wax xogaha ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa
balse si ay kiiskan macallimiinta loogu gafayo usoo gabagaboobo waxaan qof kasta muuqaalkan daawada ka cabsi ku codsanayaa in meel fog la gaarsiiyo si laamaha ammaanka iyo dowladduba ay markaasi arintan si degdeg ah ay wax uga qabtaan waa ku maasantahay daawashada muuqaalkan daawade haddii tamarku soo booqtay bejkeena daaq xalane like saar sidoo kale share gareelana wadaag saaxiibadaada mahadsanid